guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista yihirgelinta dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ku wareejiyay guddiga dib u eegista iyo la socodka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya wax ka beddelka cutubyada koobaad ilaa iyo afraad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya iyadoo lagu saleynayo heshiiska golaha wada tashiga qaran ee dhacay May 2023 ee sanadkan sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka برهان آدم عمر waxaa kala saldhig u ahaa soo jeedintan iyo diyaarinta cutubyadan cilmi baarisyo gudiga soo kaashanaya khubaro iyo xeelereyaal dhanka sharciga iyo arrimaha dastuurka wuxuu sameeyay cilmi baarisyo iyo isbarooyin dastuur oo ka badan 80 dal dastuur ay leeyihiin waxaa saldhig u ahaa diyaarinta cutubyadan madal gudoomiye sida la socotid heshiisada siyaasadeed ee golaha wada tashi qaran uu gaaray ee gudiga wuxuu sameeyay lafagurid iyo falanqeyn ku saabsan heshiisadaas gaar ahaan heshiiska hannaanka doorashooyinka ee uu gaaray golaha wada tashi qaran bishii May 2023 iyo heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka shidaalka iyo macdanta gaar ahaan oo la gaaray juun 2018 magaalada Baydhabo lagu gaaray kuwaasoo khuseeya cutubyada hadda laga soo shaqeeyay gaar ahaan cutubyada saddexaad iyo cutubyada afraad mudane guddoomiye gudigu wuxuu ku sameeyey falanqeyntaas iyo farsamo sharci heshiisyadaas kadibna wuxuu ku daray dib u eegista sida arki doontaan iyo soo jeedimaha iyadoo loo qoray hab qaanuuni ah waxaa kaloo saldhig u ahaa diyaarinta cutubyadan heshiiska qaraarkii baarlamaanka sagaalaad ee 2015 ee jiheynaya dib u eegista dastuurka oo uu kala qaybinayay arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed mudane guddoomiye mudaneyaal mar weyn waxaa laga maarmaan ah in la xuso marka la qabanayo shaqo walba inay leedahay caqabado iyo faa'iidooyin kala duwan balse gudigu intuu ka shaqeynayay cutubyadan wuxuu u dhabar adeegay dhammaystirkooda iyadoo ay jiraan caqabado aad u badan oo intiina badan aad la socotaan mudane guddoomiye waxaa halkan uga mahadcelinayaa dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka iyo maamulkaba u dhabar adeegay kamera dhalinta dhammaystirka cutubyada koowaad labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo warbixinta la socota dhinaca kale xildhibaan iido oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in shaqo wanaagsan laga soo qabtay afarta cutub ee ay soo gudbiyeen guddiga isagoo u jaangooyay sida ay dib u eegista u eegi doonaan shaqadooduna ay noqon doonto waxaan rabaa marka xubnaha sharafta leh ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka labadaba inay horta marka ugu horeysa inaan validate garayno isku waafaqno ajenda hoos loo eego soo jeedinta guddiga madaxa bannaan waaye marka dhinacaana baa la rabaa inay validate garayaan ama isla validate garaynaba haddii loo baahdo sababtoo ah afarta maalin oo soo socota sidaan u shaqaynayno horta inay noocaddahay waaye kadibna hawshii guddiga madaxa bannaan soo qabteen ayaan runtii dee oon la wareegnay maantay ayay noo samayn doonaan soo jeedimihii si cutub cutub iyo jabt iyo qodob qodob intaba ah kadibna waxaan haddii sida ka muuqata jadwalka waxaan isla falaqayn doonaa nuxurka soo jeedimaha marka laba session ayay noqonaysaa maalin walba sessionka hore oo ah soo jeedimaha oo guddiga madaxa bannaan samaynayaan iyo sessionka dambe oo ah falanqayn marka laba session oo saas oo kale ah ayaa ku jirta maalin walba shaqadu shaqo baaxad leh waaye taas marka haddii aan labada gelin maalin walba shaqayno waxay qaadan doontaa inaan afar maalin ku dhammayno sida ay soo jeediyeen marka xubnaha sharafta leh waxaan rabaa inaad eegtaan ajendaha maalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad December iyo lixaad maalinta afaraad laakiin lixda December ku aadan iyo maalinta shanaad oo toddobada December ku aadan waxaa yara moodaa inay maalmuhu badan yihiin laakiin waxaa laga yaabaa haddii aan shaqada bilowno inay noo soo baxdo inaan intaas ka yar aan ku dhammayn karno muhiim maaha marka siuu hadda meesha ugu qoran yahay inaan u qaadanno laakiin waxaan rabaa inaad isha marisaan kadibna aan isla validate garayno isku waafaqno soo jeedintaas ku saabsan ajendaha aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin
ربا إنان فلورك سيهو قف كستو لبا قدي كترسن أو أجدها أما وحكو دارسو جيدين آيا عبد القادر محمد CBA مغدشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وهو أديق ميل كستا كوبي حبي لشا ودر هانا لغاقا صدر ميل والبا كمامولو أكون كاغا إيكار كاغا بريمير بانك لسو دقمانتا أو كماري كون هرمري نلو شادة دقالي Premier Wallet.